wakaaladda horumarinta wadooyinka Soomaaliland ayaa hal kiilomitro jeeya daamur ka dhigay dureedka degmada garadiga galbeedka gobolka Sanaag, waxaana si habsami loogu socota wadada isku xidha gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer. Geesta kalena waxaa ka warbixiyay maayirka degmada garadag mudan ee Faarax Aadan Ciise iyo xoghayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Jaamac Ducaale. Dhanka kalena waxaa ka hadlay hooyo Faadumo Caadneef, ugu dambeyntiina waxaa faahfaahin ka bixiyey injineerka hadda gacanta ku haya wadada Axmed Mahdi Cali iyo qaar ka mid a shaqaalaha wakaaladda horumarinta wadooyinka Soomaaliland. Kusoganahay maanta waxa weeye degmada garadag oo aanu shubayno jaygeedii maanta waxaanu shubaynaa kilomitr finalka waxaa noo diyaarsan kilomitr iyo badh isagana maantaanu shubaynaa anoolyadii dhigaynaa haddii ilaaha yidhaahdo waxaa oo dhan waxaa mahads ka leh shaqaalaha halkan jooga oo tiimkana oo ah tiim isku duuban waxaa mahadda labaad leh maamulkayaga oo si wanaagsan noola shaqeeya oo si wanaagsan wixii calqalada ee nagu yimaada mar kasta heegan noo ah waxaa kale oo mahad leh degmada garadag maamulkeeda oo mar kasta si wanaagsan na dhinac taagan wax allaale waxaa nooga baahanno arin iyo aqbalba aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa waxaa kaloo aan ku daraya taariikhda waxaan ahay raggii jineeradii wadada bilaabay wadada ceergaabo taariikhda weli may dhicin waddo dhan oo la bilaabay mashruuc dhan oo la bilaabay oo bil iyo badh markii la waday la shubay daamirkii iyo yooliyadeedii oos haysta weli taariikhda may gelin alxamdulilah waxaa maanta taariikhda gashay degmada garadag baa taa ayaan u yeelatay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu sidaad aragtaan waxaa socota shaqadii wadada dhinaca bariga sidaad usoo sheegay injineerku waxa weeye kilomitr iyo badh baa iminka la askareynayaa oo daamirkii iyo jeerkii lagu shubayaa runtii waxa weye waa shaqo wanaagsan oo dhaqaaqay aad baan ugu mahadcelinaa hay-adda wadooyinka ilaa wasiir ilaa madaxweyne cid kasta oo garanaysa wadada ka soo qayb qaatay ama dhidadka dhiirigelisay aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa waxaanu aad ugu soo celinaynaa injineerka saytka injineer mahdi oo runtii dabdar gelinaya isaguna shaqadii oo ma garanaysaa muddo kawaban oo bil iyo wax yara isku dara yurufaynaa laskareeyo islamarkaa daamirkii iyo wixii ba uu ku shubo sidaad taa wadaru muuqato cadceeddaas cabla saari maayo way soconaysaa waanula dhiirigelinaynaa waanula bogaadinaynaa bulshaduna wala shaqeynaysaa insha allah shaqaalaha aad iyo aad baan uga shaqeynaya waa soo dhoweynaynaa inaba ka baahdo waa diyaaray maanta waxaa sharaf noo ah oo mahado dow noo ah maanta waanu taaganahay wadadii garaadag dhinacii bariga oo ay ka bilaabantay shaqadii ugu muhiimsanayd oo maanta la subayo daamurkii mura koowaad waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda soomaaliland mudan ee muuse bixi cabdi marka xiga wasiirka wadooyinka maareeyayaasha maareeyaha guud iyo maareeya ku-xigeenka injineeradan howlwadeenadan maanta dhala jooga oo ah injineero hufan shaqadooda ka adag adeebkeedka leeyahay aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa waana noo sharaf sidaas ayaan ka mahadudoobaynaa dhammaan waxaan salaamayaa shaqaale weynaha wakaaladda wadooyinka jidadka qaas ahaan inta garadagooda joogta baan salaamayaa waa niman aad iyo aad firfircoon shanta subaxnimo hawshooda bilowda jaar baan lahay shanta waxaad arkaysaa gaadhiyadi oo istaaran oo sida ciidii jaydii waxwalba sida baad arkaysaa wadadna si habsimee baa u socotaa iminka intuu guhaysa baa la dhigay dadaalka ay muujiyaan baan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa aan caam ahaan dadweynaha degmada garadag annagoo haalin ka aasay shaqaal u socoto waxaan kugu idhaahaa waxaanu mahad celinaynaa dhammaan madaxda qaranka siba madaxweynihii hore afar kilomitr ayaa markaa noo fiinal garaysan markaa imika laba kilomitrna waxaanu dhignay imika jaygii laba kilomitr oo kalena imikaanu dhigaynaa insha allah haddii ilaahay yidhaahdo imika waa ilaa wiika sii socda waa socon doonaa imika wadada waa taa waa garcadag weeya ninkii yacni wax ka eegaya wixii dhigayba wataa garcadag waanu joognaa imika waa kaa laba waanu dhignay laba faylana imika waanu dhignay afar baa noo fiinal garaysan laba waa nagaa imika samaynay labadii kalena waa kuwa ninkii yacni quraajo ina ku quuso wataa shaqada saasaan aanugu wadnaa waa raan maxamed raan telefishinka caalamiga badda cas 24 degmada garada shirkadda diyaaradaha ee air jabuuti geeska ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way gaala baxdaa air jabuuti
qofkii duulimaad wacan oo lagu dakeeyey degdegsiiyey rabayow ma diyaaradeenani dalabkiina geysaan durba tigir haleeshaan dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii jabuuti iyo hargeysiya docdeediiyo boosaaso dacalkiiyo xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo aan daaliya diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan eer jabuuti. Shirkadan Air Djibouti waxa aan ku doortay in duulimaadadeedu raaxo leh. Air Djibouti tayara ka dooritay mi biso marxule tayaray. J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clients.